بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والسلام يا دمان انت عسك يا سكارو سلامك. بعد ما دوني ارن ما ستاين واد لوغه هادلينا كا هادلو وارنت الدركة. انت انا نغلين وحن دوني ان وحير كا هادلو ايتوبيا. ايتوبيا ودوله بلاارن او كو افريكا اوغو واوين وا كو اوغو ددك بدن لي كالنت لباد دي كالنت تحد بكل هوبين تهي كل نيجيريا اوغو بدن تو وا نمبر 1 وحا كو خيغا وا ايتوبيا ايو مصر labadaas ilaa dadku dhow yihiin. Waa adigu waxa ugu dadka badan leh oo kugu qadiimisan ee aan waligood la gumaysan dowladnimada ugu horreeyay. Haddana heerkeedu gaadhay weli may gaadhin. Heerka Soomaaliland maanta sagheerka ay gaadhay may gaadhin oo SBA leedahay dimuqraadiyad bay leedahay one man vote bay gaadhay may gaadhin Itoobiya. Kaan ogeyno iminkaba ogow oo kuu sheegaynaa. Ka kale Itoobiya qoomiyado badan baa degan. Ra-iisul wasaaraha marka la dooranayo afar qoomiyad oo kula doorto ma doorato qoomiyadaha kale. halkaan cadaalad darna ku jirta. Qoomiyadaha doorta waxa weeyaan qoomiyadda Axmarada, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda Dhabuuf Spooch la yiraahdo oo ah shacabta Koonfureed oo ah dad aad u badan oo kala qola oo kala aan shaqo isku lahayn. Waxaa ka mid ah Uraaga, Walayta, Sidaamo, Kambata, Hadiya oo kuwa. Wanti gadhukooda ma ka shaqeeyay shaqaygiisii. darburuq salaahan darburuq iyo la furuug iyo barxadle iyo halay iyo xabaalo tumaalood ba ayaa kala qolqolo ah oo qoomiyad qoomiyad gaar ah tahay midna midan la qolahayn midna midan la afahayn afxmaariga ka dhaxay qaar oo local suubaba oo dhawb isbooj kuwaas mandaqadii kale ama qoomiyadii kale Itoobiya Soomaalidu kamid tahay ee Gambeelo kamid tahay ee Hareeriintu kamid tahay ee Anfartu kamid tahay Xamud Hortaa marka waa laba muwaadin oo 1 iyo 2 kala ah oo midna wax doorto oo ra-iisul wasaaraha waddanka uu doortay midna aanu dooranba. Ka kale waxaan ku noqonayaa dirka. Dirku waxa weeye dhalasho. Agwaankii qalanbaawiga ahaa ee Qamaan Bulxan 100 sano horteed buu ka gabiyey isagoo cala dhuuxu gabiyey wakiilaha iyo darwaad diraha duuduu la soo kaciyo wakiilaha tirnimada 100 sano horteed buu lagu gabiyey maaha wax maanta yihiin tir waa afar madaxu waaweyn oo iyaguna sii qaybsama afan badan buu ku hadlaa waa aqlabiyadda soomaalida qaar baa oromo noqday laakiin siyaqaano inaga taariikh badan kuwa oromada noqday inaga dirnimada ayaga inooga dhow oo inooga taariikh badan qaarankan ila bixin jiraan inay kula hadlayaan wallahi been sheegi maayo qaarankan uu bixin jiraan waa booran cali nimanka lagu raa waa nimanka abdirsiinta ay baray dirka ee aan la soo joogay inaga yili boorana qaarankan ila bixin jiraan qaar Soomaali ku hadla jira laakiin aqlabiyadoodu waxay ku hadlaan hadii la ku run yahay farma waa niman geel dhaqda waa niman hubkiisa too geel iyo sumadiila wato oo aad garanaysiin Soomaali waa niman degal yahayna waa niman ka istilaan garaha iyo hadii la ku run yahay iyo dira iyo digoodiga iyo masarra nigi la boorni degan yeelkaas iyo gujida niman kale waran cali weeyaan dadka kamid yihiin kuwa kale afartan madax weeyaan wanta gadhukooda Itoobiya waa qalabiyad degmooyin bay leeyihiin qadiimiya oo ma garanaysaa dee la gumeeyey ama dee laga badsaday taariikhooda la qariyey waxaan awoodooda kala kaxaysay kala qoqobnaan iyo deegaankoodii balaadhe iyagoo kala tegey waxaan u tegey gobollada Liibaan iyo Afdheer oo ay deegaanku leeyihiin niman kala guraa Duulubay degay lagu Rafiiq Maxamed baan u tegey Gaatin iyo Dhaweyd baan u tegey gariir iyo gurre iyo garre ayaan tagay ilaa mooyaale waan tagay gurre dhaam walaan tagay waxba sidaas ka soo jeedo sharati baan tagay alkarri baan tagay gariir rudago oo durdura uu durdur ku soconayo yani aniga yar kale oo isaaqo meeshaan tagay waxaan ugu qabsaday arrimo dhibaatooyin badan baan kala kulmay dhibaatooyinkii naga kulmay gacan bay naga siiyeen gurba bay noo fidiyeen tulima aan ka taala wanaag baa inoo yaala tulima ay noo taala waxay noo yaala waxaan filayn oo aan ninka dhulka aan marin aan waruhayn nimaan dhul marin oo aan aqoon lahayn oo gurigooda aan dhaafin oo kambalka gurigooda wax ku qiimeynaya ayaa si fudud sagoornaya dalka muxuu ahaa waan arkay qaar ka hadlaya arslay waa anaga u badan aqli la'aan ba haysa yuulidkii ka xun yihiin waa dadka mar walba wadada dariiqa wanaagsan ee wax lagu mideynayo ee wax lagu helayo ee wax lagu xuquuqdeen lagu raadinayo kasoo horjeeda ka qalloocan la socda tusaalean isinaya soomaalidu ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan intii dirkaasi ku shiriyaad sabab qeylinaysa
hayaay dadku muxuu hayay isaga jirabay waa kuu shalay wax lagu siinayay carta ee dowladda imika 4.5 ee beenta ah ee xamar ka taagan ee kuraasida ku fadhido lagu siiyey marka soomaalidu waxna siinay sana dirba wax lagu siisa marka xuquuqdeena ku raadsanaynay inuu wanaag ku doonayna inuu cududdeena ku midaynayna waa qeylinaya balalkaasuu qofka caqliga leh intaasuu ka fikiro kuwii wax nagu siiyey ayaa haddana ka xun qeylinaya kuwii wax kusoo qaatay annaga ah ee carta joogay ilaa cidinagama badnay bergii cartay ee kuraasada kusoo qaatay ra-iisul wasaaraha ayamiin wasiirka khaarijiga lagu siiyey ismaaciil huuba xilligii carta ayaa maanta ka qeylinaya wala muxuu hadirku waa kaadsanay adigu wax lagugu siinaya doorato weeyaan bal caqliga intaa halkaasuu ka eega wax xisaab ka xisaabiyan ma arkaya xumaanta dadkiina ku jirta wanaagay kasoo horjeeda kuwaanu ka shiraynay ee on left ahaa ee duutiyo xaqeenii ee taariikhdeenii qariyay ee deegaankeenii baabiinaya ee buulhunguriga wada samaystay ayaanu ka shiraynay bay utiga u gelayaan leyin waanu la shirayna on left waanu ka shiraynaa ee la shiri mayno tusaalaanu siinayaa etoobiya dhulkeeda dhowaan maray tuulo soomaaliyeed ayaa waxa qabtay inoo lahayn baan jir wax laga noodiyo baan ogey xaaladda jirta aan ogey buulun guriya la samaysay tusaale la siinaya magaalada gudaha godi marka koonfur laga kacoy af dheer looga kaco gobolka la yiraa tuulo yar baa u muuqato 15 kilomitir jirta awliyahan baa degan ree waa afartan marka la yiraa degmaa laga dhigay 3 qof 4 qof ma joogaan waa makhaayad yananta bal makhaayad yananta degma laga dhigto kusoo baxay baarlamaan ka warran inagana magaalooyin waaweyn oo harta shaaku ka mid tahay oo rabasa ka mid tahay kaba bukur ka mid yihi bay qabalay ah oo aan degmahay subxaanallah gobollo aga aan soo arkay ka waaweyn gobollo hargeela gobolka la yiraa waxa ka weyn harta sheekha ka weyn ka bukur baa ka weyn rabasa ka weyn waa gobol 10 degdood oo ku olijiray berigi hore isaaqleeyay nimankii iidoorka uu kusoo baxay iidoorku ee awrta berberiya bulxaar ka kaxayn jiray alaabta geyn jiray ogaadeenaya iyo dhulka soomaalida ayaa degay nimankii ugu hor degay hargeela iyo jarata labaduba waxay ahaayeen isaaq waxaa lagu tegay ree axmed nuux oo bacaylaa oo iidoor nimadii ku tegay 400 sano hortay magaalooyinka dergadaha lagu bilaabay ayaga lahaa hadaad rumaysanaysaa hargeela iyo jarata waxaan ka wadaa aan ku imar soo noqota hadalkaygii buul hunguriya la dhistay xil dhabaan kusoo baxayaan oo degmooyin oo degmooyin laga dhigay qaar waaweyn oo gobol oo degmooyin leenahayna waa la qariyo waxa laga dhigay qabalay cadaaladu ma taalo walaan dhexl wareejiyey inagu maanta waxaan u shiranay inaan u midoobaynaa waxa weeyaan waa yurka u samaysanaynaa waxa weeyaan dhul badan baynu degnaayeen dhulkeena aynu degnay itoobiya sharcigeeda dhigaya ama aynu kilil gaara noqono ama xaq aynu leena aynu ka helno sharcigu itoobiya waxaynu siinaya inuu kilil gaara noqono heerarba waa kilil gaara 4 koonaba waxa ka xiga odhamo waa magaalada gudaheeda haddana waa kilil gaara oo calan gaara leh oo qoomiyadaha itoobiya ka mid ah kuwa hadlaya ee iska dhigaya balaayabalaayad ee ka jooga somaliland annaga ah ee qaarna aqoonyahanka sheeganayaan qaarna sheeganayaan haddii alla kuu roon yahay hogaamiye dhaqameedka waa jiirhaan ku weynaaday gurigooda may dhaafin mandaqada waxa lagaga nooleeyay kama war hayaan qabaailka soomaalida kama war hayaan war dusheenaa laysku haystaa wallaahi dusheenaa laysku haystaa war kuwa ina dhibay ee ina laayay ayaa baaqigeena hadhay survive groobina doonaya inay dhiiggooda hilaacaya dhiiggooda inoo hilaacaya dhiiggeena hilaacaya habeen iyo maalin waa laynoo shiraya habeen iyo maalin waxa weeyaan waxaa laga shirayaa sidii laynoo baabin lahaa nabadeena iyo horumarka iyo nimcada aynu ku jirno loo baabin lahaa waxaana laynoo quuri lahay nolosha dhib kuma hayno inagu xaasidnimo kuma hayno xumaan kuma hayno waa u ducaynaynaa ilaah daadkooda hoomuusan leena itoobiya soomaalida joogta waa u ducaynaynaa ogaadeenka dhib kuma hayno oo in la wada noolaado oo walaal lahaadan jecel lahay kuwa kale soomaalida ah sidoo kale laakiin iyagu waxaa lahayn bay raadinayan 840 kilomitir ayaanu degnaa in ku dhow oo xidhsan oo ka bilaabma halkaa jidwaaq aynu wada degno jidwaaq qabsana ee qabr bayax aynu wada leenahay ilaa iyo laandheer bicidyahanka jooga xudud bayn leenahay habrigiis wax xudud leh xaggana waxay la leedahay doollo oo gaashaan wax kunto intaa habrigiis leedahay habar jecel la soo gasho oo qabaliyo badan ku leedahay ma garab waxaan leeyahay war mandaqada waxa lagaga socda iyo xaaladda ka socotay waxa lagaga nooliyay iyo sida wax ka socda lama socotaan
waana isxariifinaysaan oo idinka oon la fogelaya oon la foolashanay idinka waxa la waxa kale ogtiilaani jirin shirka dirkee maanta ka socda addisababa soomaaliya dhabaa ka qaylisay soomaalidii etoobiya ka qaylisay soomaalidii soomaaliya joogta koonfurta ka qaylisay wixii shalay wax nagu siinayeen bay ka qaylinayaan maanta intaasuu qofka caqliga wax ku fahmo qoladii xisbiga wadaniya dhacday annaga ahayd marka xisbigoodii baabiyeen ku baabiyeen talaxumi talaxumidoodii maantana waxay la mariyaan inay yunitka dareed iyo ka isaaq iyo ka xuqeen lagu raadiyo inay baabiyeen mana baabiin karaan ma baabiin karaan tuushka carrayaan gidaar bay wado dhuxuleed bay hayaan mar walba iyo wado qaldan waxaan leeyahay dowladda jabuuti iyo soomaaliland labadaba ha taageerto waxa la qabato fadhiga iyay ku sugin siyaasadda mandaqada ka socota active ka noqoto waxa soconaya active ka noqoto koonfurta lugaha ku yeelato etoobiya lugaha ku yeelato haddii alla kuu roon yahay inagu ilaahay baynu xusuusannahayoo cid welibaad kuma nihin ilaahay kuwa kalena ha barakeeyo ee soomaalida kale laakiin inagu waa iska ilaalinayna inagu waa iska ilaalinayna inay danahay noqdanayna waxaan leeyahay qolada hadlaysa ee meel walba ka hadlaysa war caqligu ha shaqeeyo waa salaamantii بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان انت عسكي اسكارو سلامك بعد ما دوني ارن ما انت تاين وقال لو قهد لينا كهد له وارن تدركة انت انا نقلين وحن دوني انا وحير كهد له اتوبيا اتوبيا ودولة بلاران وكو افريكا وقوة وير وكو وقضب كبطن لي كالين تلبات دي كالين تحت بكر هوبين التهاي كل نيجيريا وقبضن توا نمبر ون وحاكو حيقا هو اتوبيا ايو مصر labadaas aad isku dhow yihiin waa adigu kugu dadka badan leh waa kugu qadiimisan ee aan waligood la gumaysan dowladnimada ugu horreeyey haddana heerkeedu gaadhna weli may gaadhin heerka somalilanta maanta sakiirka ay gaadhay may gaadhin oo xisbiyay leedahay dimuqraadiyad bay leedahay wanmanfood bay gaadhay may gaadhin etoobiya ka aan ogeynow iminkaba ogow waa kuu sheegaynaa ka kaalay etoobiya qoomiyado badan baa degan ra-iisul wasaaraha marka la dooranayo afar qoomiyadu qula doorta ma doorato qoomiyadaha kale